waxaan u arkaa in dalka ay dan ugu jirto in la furo urura siyaasiya. Waana xeer jiray, maaha xeer cusub oo iminka la samaynayo. 2012-kii ayaa xeerkaa la jideeyey, labada goleba ansixiyeen, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ansixiyey, waa xeer yaalla. Dibna looma dhigin, madaxweynaha iyo golayaashuna dib uma dhigin. Iminka xeerkani simply wuxuu u jideynayaa haddii golihii deegaanka maanta la qabtay, ila awal goladayaal deegaan bay kusoo bixi jireen, xisbiya ururadu maxay kusoo baxayaan. Xeerkani literally intaasuu caddaynayaa in ururada laftooda afti loo qaado. Marka waxaan leeyahay, waa xeer jiray, ummadda iyo qarankana dambaa ugu jirta. Waxaas oo da'yari waxay u baahan yihiin inay helaan platformyo ayay xaq u leeyihiin. Waxa ay sax u tahay inaynu saxno nidaamkeenna xisbiyada qaabka ay u samaysmeen ee ah ururka inuu xisbiganin leeyahay. Ummaddani uma baahnaa in xisbinin leeyahay. Ummaddu waxay u baahan tahay xisbi ay wada leedahay. Marka taasaa lagu saxaya. Urur ma furanaysa? Damac siyaasadeed baan leeyahay. Dee damacu waa kii kulmiyaba igu yirdheeyey hoggaankiisu. Waad og tahay. Hase yeeshee arintaas igama kama midi dhigisani damac maankana waa ku haya.